qabiilka waa nahay dadka soomaaliyeed social structurekiisu waa qabadi iyagoo qabaailki calamo u samaysto u dhaantaynaa qabiil qabiilta calan loo samaystay yaa sheegir dowlad goboleed hal qabiil degan yahay maamul goboleedyadii oo calamo qabiil qaatay oo muxuu ahaaye hoosta waxaa dagaalada soo kordhay ee maamul goboleedyada galmudug iyo hirshabeed iyo koonfur galbeed saddexdaa gobol khaasatan deriska kasta iyo laba laba qabiil iyo shan shan qabiil laysu haysto arrintaa farkabax bay taagan tahay waxaana na haysta inaan isu kaashanno maxaa jira cadowgeennii etoobiya barada soo dhigtay waqtigii shacabkeennu isku duuban aan ka hortegi laheen nacabkeenna la joogaa arrintaa hoosa loo fiiriyo madaxweyne ra-iisul wasaare guddoomiyaha baarlamaanka iyo golayaasha oo dhan waxaan isku baraarujinaynaa annagii shacabkan ku dhex noolnahay arrintaa wayna wiiqday weliba waxaan rabaa inaan hoosta uga sii daro oo dhaliisha hoosta kaga kaban meeshii inaan midowno oon cadowgeenna u midowna la rabay iska dhaafee maamul goboleedyadii oo calamo qabiil qaatay oo muxuu ahaaye hoosta waxaa ka sii jira oo xusid mudan hadda waad ogtihiin baan u maleyn ragga qaar aan caawa halkan ku arkay iyagoo qabaa'ilkii calamo u samaysto u dhaantaynaa qabiil qabiilta calan loo samaystay boqolkii qabayl oo soomaaliya ka koobneyd baa qabiil walba calan samaystay qaar baa cala u dabaaldegaya arrinta qabiilka arrintaa wax ka qabashay u baahan tahay sidii berigi dhoweyd ee dadkii social mediaha qabaailka isku diri jiray aad baan uga helnay taliska booliska iyo nabad sugidda iyo shaqada aad ka qabateen in nin walba lasoo horjoojiyo calaamada boliiska ee dadkii gefka iyo cayda iyo isku dirka qabaailka shaqaynaya edab loo yeelay waan ku faraxsannahay arrintaa iyada ah qabaailka calamada samaystay iyo isku dirka waayadan socda iyo derisdariska la isu haysto arrintaa bulshada rayidka ah waxaan ballan qaadaynaa idan kala shaqaynayno xukuumaddana aan hor kacdo aan u midowno cadowgeenna dowlad goboleedyaduna qabaa'il calan yeeshay ma ah yaa sheegi karo dowlad goboleed hal qabiil degan yahay soo dowlad goboleedka calankiisa hal qabiil ma mathalo hal qabiil keliya iska dhaaf jufooyin iyo hoose afarta qabiilo soomaaliya loo qaybiyey qabiil hebela keligiis dowlad goboleed ah qabiil la leeyahay ma jiro waa lagu kala badan yahay ilaan qabiilka dowladda midda kale federaalayntu annagu maanaan soo hindisin ma keenin dastuurka dadka uu kusoo heshiiyey ku qoran tahay soomaaliya intuu isku nimaado isku timaado beri hadday tiraa federaalkana ma anfacee meelaan iska dhignay ayadaa weli xor u ah laakiin maanta wixii soomaaliya kusoo heshiisay inaan wadno oon dhaqan gelino waa saas dowladina intaasay ka koobantaa soomaaliya waxaan rabaa midda kale qabiilka waa nahay dadka soomaaliyeed social structurekiisu waa qabadi qabiil inaan nahayna ceeb ma ahan diinta uu sheegtay meelo badan lagu sheegay qabyaaladda danta caamka in la qabiileeyo dowladnimada in la qabiileeyo dadka dhiiggiisa in magac qabiil lagu bannaysto xoolaha dadka in magac qabiil lagu bannaysto qabyaaladaa la yidhaha taas qabiil lama yidhaah ficilka qabiilka oo xumaaday ayaa qabyaalada la yidhaah waxa liito oo in laga gudbo u baahan oo loo gudbo dowladnimo waa taas laakiin soomaalidu waa qabaa'il qabaa'il qabiil kastana degaanuu degan yahay ama degaanow degan yahay dalka ku kala firirsan taas in la inkiro ma aha lamana inkiri karo usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega app store iyo play store abka dahab balaas internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah